waxay guri waxaan naga socotaan televisionka STN barnaamijkan hoggaankan ku jirna haatan waxa si toos ah u gudbeyna qaybteena xaaladda dalka waa qayb ala oo barnaamijkan ku eegnaan ku falanqeyna arrimaha ugu dambeeya ka taagan dalka arrimo badan oo ka taagan dalka ayaan maanta barnaamijkan ku falanqeyn doonaa barnaamijkan waxa marti ugu ah wakiilka haweenka ismaamulka Garissa Canab Subo guri ee barnaamijka martina waa oo la falanqeyn doonto arrimo badan oo ka taagan dalka waxa soo kala fiirin doonaa waxyaabi ay ka qabatay county Garissa ee laga soo doortay saddexdii sano la soo dhaafay arrimahaas aan eegi doonaa hadii aad barnaamijka daawanaysana waad noo soo qori kartaan su'aalina dhanka iyo Facebook maadaama barnaamijka uu live ka yahay Facebook STN Somali TV qaybta commentka aad ugu reebi kartaa su'aalina intaan ku jirno barnaamijkana waan ii aqrin doonaa su'aalina barnaamijka halkan waxa si toos ah la socodsiin doono aniga waa Cabdinuur Cali Alhaji mashmo ku soo dhawow studio STN kuna soo dhawow barnaamijka Assalaamu alaykum Cabdinuur waan mahadsantahay sida sharafta badan oo studio aad igu soo dhaweynayso marka dhamaan inigoo dhan waan mahadsantiin halkan waxaan ka salaamayaa reer Garissa iyo dhamaan Soomaalida ay dhageysanayso mise ay maqlayso ayaa halkan ka salaamayaa garti aad baad u mahadsantahay soo kale waan ku mahadsantahay waqtigaadna siisay inaad barnaamijkaad ka soo qayb gasho aan bilowno maanta waxyaabaan doonaynaa barnaamijkan ku falanqeyd arrimo badan miiskan u saaran wadanka oo dhan haatan waxaa aad iyo aad laga hadlayaa arrimaha haatan BBI-da hawshana waxaad moodaa inay gabagabay marayso oo saxiixdii la soo aruriyay ilaa haatan meelo badan county badan ayaa saxiix laga soo aruriyay marka guud ahaan arrimahan haatan socdo ku aadan BBI adiga rayahan sidoo kale aragtida aanayna horta Cabdinuur waan mahadsantahay su'aashaas waa su'aal loo baahan yahay in la isweydiiyo BBI-da horta waan BBI-da arrinteeda markaan dhexgalo meeshan qof kasta waa dantiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisa dan guud markay noqoto qof kasta dantiisa u hadli dadkiisa u hadli dalkiisa u hadli anaga pastoralisadaanahay mise muslimiin hadaanahay waxaa jirta proposals aan diwane proposal kaas one waxaa waye anaga xoolo dhaqataanahay aad ogtahay geel ari lo' baan dhaqanaa marka wadamaha kaloo Kenya waxaad u maleysaa dadka beeraleyda ah in la tixgeliyo laakiin pastoralista inay si gacan bidix loogu hayaa u maleysaa marka anaga proposalka aan diwane waxaa ka mid ah in la sameeyo livestock marketing authority in loo sameeyo oo one guddi noola qabto guddi la aqoonsan yahay oo madaxweynaha His Excellency the President uu aqoonsan yahay oo xoolo dhaqatada loo xilsaaro waad ogtahay annaga geel baan dhaqanaa geelka aan dhaqannana caanu leeyahay caanaha waayahan dambe dalkii iyo dibaddaba waad ogtahay waa daaba caanaheenna waxaan rabnaa in export noola sameeyo oo noola export gareeyo hilibka naftiisa id noola export gareeyaan rabnaa hilibka geelka ariga iyo loodaba labadaba marka tan kaloo aan rabno waxaa waay waad ogtahay in extra judiciary killing sax magala masaka Garissa waay malka mari anaga waxaan rabnaa dadkeena magdhow in la siiyo sax waayo dad badan ba the three counties aan ka soo jeedo aniga laga dilay marka dawladda waxaan ka codsanay BBI-da in lagu daro magdhowda dadkeena marka intaasaan rabnaa inaan tan kale waxaan rabnaa anaga constituencies xoolo dhaqatada saa unahay anaga dad hadaana haynin hata dal baan haynaa waxaan rabnaa constituency extra constituency inala siiyo marka anaga intaas hadinala siiyo BBI waa ogtahay waxaa jirta BBI 1 oo Bomas BBI 2 waad ogtahay BBI 1 waxaan ku jirinaa BBI 2 Bomas lagu daray marka waxaan kitaab ma aha waa wax dad soo qoreen gadaal aanu noqon kara wixii la soo qoray waa lagu dari karaa haddana marka dawladda madaxweynaheena His Excellency the President waxaan ka codsanaynaa intaas
inuu noogu darayo in kale marka trainka anagana waan raacayna no problem laakiin Raila Odinga wuxuu leeyahay trainka waa dhaqaaqay hoosh waa gabagabo meel lagu istaayo ma laha marka idinkana waxa leedahay arrimaha lagu daro haddana saxiid waa la soo aruriyay hoosh waa gabagabo ilaa 4 milyan oo saxiix ah la soo aruriyay marka arrimaha hadda aad sheegaysaan horaan markii dadka ay gudbiyeen warbixintooda ay u gudbiyeen gudiga secretariatka maxaad u gudbin wayseen oo aad last minute aad keentay daneeyo walaahi Cabdinoor markaan ku sheego horaan waan gudbinay arrimaha arrimo badan oo aan gudbino lagu daray jirtaa hadda laakiin intan waa laga reebay haddana waxaan codsanaynaa in lagu daro trainka waxaa fiican trainka markii baaska in la wala raaca fiican sax in dadna la dhaafo dadna u raaco ma fiicno marka waxna kitaab ma aha saan ku sheegay waa wax dad soo qoray gadaal loo noqon kara isitoosha last stage markay gaarto oo IBC loo gudbiyo umbaa la dhigi karaa oo markan baash waa la xiray still waxaa jira room oo wax lagu kordhin karo okay todobaadkan idinku xilbanaan badan waxaad la kulanteen madaxweynaha kuxigeenka dalka William Ruto qodobooyin badan iyo shuruudooyin badan ayaa shirkaasi laga akhriyay Kenyaankan wali waxay ku raadsan yihiin arintan ma taageersantiin mayesa manoa inoo wal wareersan yahay William Ruto madaxweynaha kuxigeenka ma cadeynin marka bal loo xaqiijiyay bal adigana shirka aad ka qayb gashay waxaan la sheegay in shirka uu qaatay in ka badan 5 saacadood waxyaabaha laga hadlay hadaad noo sheegi karto iyo waxyaabaha isku abgarateen inaad ku dhaqaaqi doonto maxkamadda daneegna walaa Cabdinoor markaan ku sheego waxyaalaha laga hadlay oo ugu badan hadda intan hadda aan ku sheego waa oo pastoralist ah oo constituency ga ah oo beeraleyda hata waa laga hadlay waxooda in la tixgeliyo marka ma ku dhahay ma taageersanin waan taageersan yahay kuma dhahay waxaan ku dhahayna waxa way bomas 1 document kale uu akhriyay bomas 2 wax kale lagu daray waxaan rajaynaynaa in hadda boqol wax kale loogu dari karo uu noo banaan yahay oo madaxweynaheena uu codsigeen uu ogolaan doono oo uu na maqli doono marka waxaan rajaynaynaa anaga inay oo still anaga aan there's a room for consensus hadii la calay dhacwayso mashmuu in li ogolaado fursad in wax lagu daro oo arintan sideeda ay IBC ay saxiixa maxaa in xiga maxaa talaabo inay sameyn doontaan walaal haday dhici wayso waan ku sheegay meeshan waxa ay despite your political differences haga iska dhig whether you are supporting Raila whether you are supporting his excellency the deputy president whether you are supporting who it doesn't matter what matters is your people dadkaada iyo dalkaada iyo wixii dan u ah haday noqon wayso BBI codsiga aan geysanay in lagu dari waayo anaga marka we will carry no campaign laakiin siyaasinta waxa linku eedeyaa mashmo in go'aanadan qaadanaysiin ay ku saleysan tahay danihiina maaha inaad fiirisaan danaha shacabka arimaas maxaa ka jira eedeymaas maxaa ka jira daneega wallahi danaheen inay ku saabsaneen hadda tan aan sheegayno waayo danaheen kuma saabsano ee kursigeena anaga still waan aadeyna dadkeena waan ka codsaneyna adduu ilaahay ku qoriyo hadii kalabo hadda wax politician as individual wax hadda oo laga gooyo ma jirto laakiin waxaan u dagaaltamayno sidaan ku sheegay waa dadkeena waayo waxaan badan oo hadda aan sheegayno BBI waxaan oo hadda ugu hor imaadsanno kala badi positions ay create gareen safara badan oo politicians anagana waxaan leenahay politician position kan faraha badan oo a create gareen inta gees iskaaga yar dhigteen kisto bal dadkii aan fiirino marka uma maleeynaa su'aashaas inay ay waa inoo dadka shacabka inoo markay falanqeyn waxay leeyihiin inoo nimankan siyaasiinta waxay u taageersan yihiin qaar waxay u leeyihiin yes waxay leeyihiin inoo markii baashar ay marto waxaa loo balan qaaday in wasiir la siinayo ama in ambassador la siinayo inoo ama nominated inoo waxaas waa hadalaynta markaad fiirsato dadka ay hadalayaan waxay leeyihiin dadka ka hor imaansana waxay fiirsanayaan dantooda marka waa hadalaynta maaha wax anigaan soo jeeday marka aan si gudubna mooshimo arrimaha kale BBI soo jeesay waxa kamida in meesha laga saara kursiga tan aad ku fadhida women rep position meesha laga saaro marka adiga arintaas ay waragtaa in women rep meesha laga saaro wallahi arintaas waa arin laga qeyroodo waa arin xun affirmative action women rep waxay qabatay waa wax badan across the board maama horta oga waayo aad ogtahay wuxuu nin ogeyn bay maama ogtahay sax despite their small budget women rep a quarter of what MP is getting a hesha despite that waxa u maleysa women rebyaasha waxay qabanayaan inay wax fara badan ay tahay wax tangible inay tahay oo la arkayo sida hadda aniga gobolkii aan ka imaaday aan ka soo jeedo aan represent gareynayo Garissa County
ماما وحي أكتهي قوسك ماشي لغا صدورتي حالي وحو كبرية وحي أكتهي بيها وا ديفولف يس أنا غا بجت ما بقوهينو لكن بيها هداهي شد أو ويل وشوي قاد لهين ديب كيدا إليه دهي وحي أكتهي بيا ويل وشوي قاد لهين إن وحبا أي فائدة أي لهين صح هانتي يجين هيسا بودا بودا يجين هيسا وحي جين هيسا التوك توك يجين هيسا person with disabilities أي شقة وقمان هيان بازاري بحين هيسا مركا أنا وحالي هاي my personal opinions وحالي هاي women repsit national assembly هلو دايو ماشي دي 47 كي سيدي إهد ما أها عنب إنا إسكو تيتين هيسو ما أها قف خلا إنه إسكو تيتين هاي but still هلا أركا أنا بتاع إنه إنه ماشى سي هالكنين لكن upcoming politicians هيجران أو قبل يري يري أو سوكي أحيان مركا ما حالي هاي the 47 women rep ماشى ده هلو دايو هل كذا كوها بونت هاي هل كذا هلو دايو مركا proposal كان بي بي سوتش إذا إليهن county والبو هاي الهندون على وصلنا تر دمر يرجعنا الهندون مو من إني سئني حالي كني سو إن ماشى لقب حي women rep سنة لوا سنة لهر ودن كأقل كسنة كداني proposal كأي كنت بي بي aniga ay leedahay 47 senate women iyo 47 men waan ku raacsanahay oo elected laakiin waxaan rabaa 47 ki oo gabdhaha xagga la geeyo senateka 47 ki women rep hello the national assembly so marka gender balance wixii soo hare national assembly noqoni top up lagu sameeyo nomination ha kartaa aad wadumaa santahay wali waxaad nagala socotaan television ka STN barnaamijkan hoggaankan ku jirnaa maantana barnaamijka waxa martiinow wakiilka weynka ismaamulka Garissa mashmuu ana subu arimo badan ayaa wali miiskan soo saarnaa falanqeyn doona marka hadii barnaamijka aad ka daawanaysaa Facebook live qaybta comment ka ugu soo qori kartaa su'aashada halkaan aan toosan ka aqrin doona su'aalihiina mashmuu hadii barnaamijkan si wadno arimaha kala BBA da inaan ku dheeraadno mar rabo arimo kala miiskan soo saaran arimaha ku aadan 135 lacag la kordhinay countyada arintaas ay waragtaa inkas dadka qaar wali waxay leeyihiin 15 ka countyada soo gaaray markuu xileen 35 intee la keenay doona waxaan arkay todobaadkan wasiirka maaliyadda uu leeyahay wadanka lacag ma laha inoo wadanka broke marka arintan 35% adiga sa warka daanigna walaahi arinta 35% waa arin oo achievement farabadan waay hadii suurta gali waay sida sheegtay adiga baa had sheegtay 15% ki ay countyasha laga leeyahay sax hadii suurta gali oo la adkeeyni oo ay jiri doonto 35% hadii la geeyo countyasha wax fara badan oo fara badan ay qabaneysa arintaasna waxaan ku siinaynaa gacan ha ku taageersanahay gartay wax leedahay taageersantahay okay aan fiirin arimaha kale markan ka tagna arimaha BBA damaada waqtiga aad u yiriyay waxaan rabaynaa fiirin arimaha qosay Garissa County dhanka iyo Isiolo iyo Garissa County dhanka xuduuda xaaladda aad u wanaagsan halkaasii dad baa lagu laayay arintan aad bay u soo noqota adaatiin masuuliyiinta waad aan baraysan hadii jeer laakiin bil markay ka soo rito mastax bilood harkiisa meeshii isku soo duuro inuu dagaal ka dhaco waxa soo kala arkay madaxda Isiolo oo aan baraynaya hadalka ka soo yareey barasaabka Garissa Cali Qorane marka adiga maadaama masuul aad ka tahay countyga dhamaale Garissa County arintan colaadda aad u soo noqotay Garissa iyo Isiolo sidoo waragta halkan muxuu yahay arimaha lagu xalin kara daneyno horta waxaan leeyahay Cabdi Nuurow inna lillahi wa inna ilayhi raji'un intii dhimatay Allah u naxariisto intii oo dhaawacna Allah ha caafiyo marka arintaas waa arin dhaawac badan waa arin murugo leh waa arin markasta soo noqoto Soomaalida waxay dhahday dagaal wiil baa ku dhintaa ma ogiye wiil kuma dhasho anaga dad muslim baan nahay hadii quraanka iyo diintana hadii wad garanaysa dilka qofka may baneenin waxay ka sheegayso marka anaga dagaal diyaar uma nihin anaga Garissa County hadaanahay dagaal diyaar uma nihin marka waxaan leeyahay madaxda inay isku imaato way aniga hadda in badan baan la hadlay Kenyan sanahay dhulka lama kala laho seelo way iman karaan Garissa daaq way u soo raadsan karaan regards way tagi karaan Isiolo daaq way u raadsan karaan oo taas cidna ma celin karto cidna shafka uma qaraan karto halkan hadday noqoto madax regards Garissa County madaxi qabaan Isiolo una madaxi qabaan marka madaxna la iskugu ma faani karo qof kasta madax uu qaba
لكن أنا جري جارس دان هاي تقال مرمنو تقال مرمنو تقال مرمنو مركا وحاليا هي مسؤولية عشان أو هذا الأسبوع العلين هيان إنه استاجيان وايو هذا الأسبوع اللي فائدة مكيناي إنه وحسي إنسان يتجري يومه وجي أيضا هذا اللي هيان هذا ويل كودا مسجبر ده تقال مجلاي صح تقال كوا حجيل وادتك توليش الجوجو أو إسك مسكيمة هي مركا وحاليا هاي تقال كان by all means إنه استاجيو واي ما ده حدا إنه إسكو ما توي أنا هاد ما ده فرب بدنو سيلو وان لهالي إنه إسكو أمة تواي أو consensus لجارواي. هل كان دجالك إني once and for all لحرواي لا أفحره. ها. لكن هداي نقطة شفك إن إسكو قرعة. مركا عد كستا شفك ويا قرعة عن كرتا. ها. لكن مركي ولا هذا خلاجته واي وشرب بدن على قبتي أو الله بدن نعبي كيف قالين. وحي ماشي كل أمان إنه ودتك مساكين تا البادياش ماشي شو جو. أرنت أنا أبي أوصل نقطة مركا أديك رأيهان. حالك محوي هاي أو أريما لو حالين كرمال سدي كرا دورة ما دام أمني قعمت هاي كويس إني كجابي سدان ده أدانى كم ولا يا عبد النور بنت هذا معها دورة أرنت ويا كجابي سك بس كومبليتلي أرنت إنه وحي نقطة وح فربنا وصانو نقطة واحد وصانو نقطة أنا هدي أو دل فربنا أوضعه إلا إيو ليك how many years وحن وح ليك 10 years سو سعودي حتى بلعبت معها مركا دورة إني كجابي سك أيه أنا درين سنة هاي أنا بهان my opinion مركا وحان رواني أنا بهان هذا متيانج إنا راديان روا أو أنا فديستو مركا دولة النفط هذا وحان ليه هاي ويك جابيسة دتك استلايان أيجا فيرسنة هيان مركا أيجا النفط هذا they have to pull up their socks ها مال دولة جوكتو أنت سوق قفل قدري ولين مشيين أو هذا نو continuous ها قالت أبدا ما صنت هاي إسلا جاريزا كونت مركا نسيفر نمشي ما وحان كيا فريم على سوق قرية sidda siyaasada gaaris aad bay u kacsan tahay doorashada weli lama gaarin waxa mooda in dadka u shirayaan qoys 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 loo shiraya marka siyaasadan gudaha gaaris account iyo kala qaybsanaantaan ka arkayna gaaris account adiga rayahan sadarta way waxa qof masuula laga soo dirto dhamaan constituency gaaris markan siifin arimahan kala qaybsanaanta siyaasinta gaaris adiga sadarta rayahan aadan eegno والله هرتا عبد النور مركان كوشي وهاد كالقريب سن هاد او سي وين اني مسي اركي هاي سياسينا هاد اسكوميل هرا ولا ما ديكرو different opinions كالقبتين وحا كالقبتين line ups كالقبتين maybe وحا كالا support green هسين different camp وكالا جرتين لكن good hand وحا سياسي لكن good hand waxaan dareensan hayaa qof wax saa isku sii qabo waxa dhaxyaal waa un siyaasi un siyaasin haduu iska dhamaani ma uftahay waqtigiisa leedahay haye gaarti aad badan maasan tahay aan si fiirna garis account tani waqtiga lagu soo doortay women rep kursi women rep waxyaabaad islaada maanta xafiiskaad uu qabtay aad ku faaneysaa baladii aad noo taabato qodobooyinka walaal abdi noor hortan ugu hore aniga waxaan dareensan hayaa kursiga women rep inaan magac u yeelay ana mahan waxaan dareensanahay kursiga magaciisa iyo inaan soo bixiye iyo xoogiisa iyo inaan soo bixiye iyo waxyaalo fara badan inaan regards inaan aan la qabtay tan ugu koowaad waxa jirta fiiska aan bixiyo iska dhaaf iyali ilmo waxa jirta oo markay ugu yartahay 10 dhan inaan sponsorship full sponsorship inaan si waxa jirta anaga budgetkeena uu iska yaryahay women rep budgetkeedu waa yaryahay wax iska yar wax aniga 6 constituency waa imeeshayde wadankiyo weyn iyo budgetkiyo iska yar laakiin waxay sidii ay tahay waxa u maleysaa dadaal dheeraad ah inaan sameeynaayo oo aan fagfag dhawanahay scholarship kaas aan ku sheegay fees oo across the board oo the 6 constituency waxa kale oo jirta ayagana person with disabilities ayagana aan sponsor gareey oo waxaan la qabtay haweenka fara badan oo aan grant siiyay groupyal aan siiyay boda bodas fara badan baan yaan bixiyay kulay adaa la socoto facebook page kayga kulay waad ka dareemi kartaa waxaan bixiyay tuktuk fara badan ayagana aan bixiyay marka ha noqoto budgetki yaraa iyo top up aan sameeyo aniga shakhsi ahaan anab ay sameysaa noqoto marka ani shakhsi ahaan waxaan dareensanahay inaan orodkayga aan ka badiyay oo wax fara badan aan qabtay regardless way ku qanacsan yihiin waxaan qabtay and they are really appreciating okay there is account markaan sii fiirna arrimaha aad sheegtay aad ka qabatay dad qaar ayaa waxay dhalisan yihiin
in barnaamijyadan horumarkaad ka sameynaysay aad ku koobaysay meelo khaas ah oo aad hilmaamtay sub-countyada kale, bal adigoo noo cadeynaya constituency kale ee ku yaala Garissa County, Dadaab ilaa Balambala, xafiiskaada ma gaaray oo arrimahan aad sheegaysay ma ka qabata daneyn? Walaahi Cabdinuur, horta arrintaas arrin oo su-aashaas waa su-aal muhiim ah iweydiisay oo loo baahnaa. Kolley dadka saa sheegaya waana waa their personal opinions, waxa lagama dhihi karo because waxa way ra'yigooda waay. One markaan kuu sheego, aniga meel aan tegin malahan. Horta hadday noqoto Lagdeera waan tagay, clashes-ki kan hadda ma ogi kii ugu dambeeyey waan la istaagay oo ay isdagaalayeen Siyalo. Dadaab waan tagay, Masalani waan tagay, Faafi waan tagay, Balambala waan tagay, township hadde waa meeshaan mar kasta aan joogay. Marka waxaan meel kastaa ka qabtana waa wax muuqto waay. Wax hadde individual ay hadde bini'aadan Soomaalina waan nahay hadal lagama waynaayo. Hadday noqoto inaan border border bixiyo, hadda maalin hore last month ugu dambeysay border border-yaashii aan bixiyey qofre Mandera, qofre Dadaab beneficiaries uu ahaa, Masalani beneficiaries uu ahaa, all the six sub-counties cid aan ku jirin malaha. Hadday noqoto inaan tuktuk bixiyo, hadday noqoto fees inaan bixiyo, all the six sub-counties fees-kooda waan bixiyaa. Like markan hadda aan kuu soo sheego Modogashi secondary school, Balambala secondary school, Haji Girls oo ku yaalo Masalani, Dertu Girls oo ku yaalo Dadaab, Haji Idris Girls oo ku yaalo asagana Dadaab. Yaani adi meel ay gaarin malahan, gacantayda meel ay gaarin malahan, inkastoo budgetku iska yaryahay laakiin across the board waan gaarsiiyey. Okay, qof ayaa fariin soo qoray, wuxuu leeyahay fadlan waxaad weydiisaa mheshimiwa, markaad bixinaysa border borderka ama tuktuk, criteria-ka aad isticmaasha noo sheeg ayuu leeyahay. Waayo wuxuu leeyahay wasadu soo qoray fariinta, wuxuu leeyahay qoysas qaar ayaa tiisay uu leeyahay ku nool Faafi iyo Bula Iftiin. Wasada uu soo dhigay fariinta Facebook, mal criteria aad ku bixiso tuktuk iyo alaabyada kale aad bixiso, bal haddaad noo sheegta. Horta waa personal opinion waay, inaan kusii dheeraadana ma rabi because individual opinion inaan kusii ma rabi. Lakin dadku ufahmi criteria. Markaan kuu sheego criteria one aan isticmaalo waxaa waay, intaana weli isticmaalin anaga survey aan sameyna. Team aan qabaa ani oo xafiiskayga ka shaqeeyaan, anaga regards waan isla garanayna whether hadaan Masalani joogto iyo hadaad Dadaab joogto iyo hadaad Lagdeera joogto. Lagdeera hadday noqoto, dad reer Lagdeera yaan qabaa ani, my supporters yaa undira. Dadaab hadday noqoto waa la aadi, Masalani hadday noqoto waa la aadi, Balambala hadday noqoto waa la aadi, hadday noqoto Garissa dhexdeeda dadaa ku dhex jira. Marka waxaan siinaa anaga kalabadi waxaan siinaa first priority waxaan siinaa youth iyo haweenka, person living with disability iyo elderly. Tan kale oo aan ku xujisino waxaa way waa needy. Dad waxaa jirta oo very needy, very poor family ka imaadeen, waa ognahay anaga karakteriyaga aan isticmaalo kaas way. Okay, adoomaas tamashuma saad no faysa arimaasi islaan fiirina waxyaabaha xafiiskaad uu qabtay. Waxaad ka hadashay arinta baasariga, inaad wax ka qabatay arinta dhalinyarada in wax lala qabto, balan fiirina haweenka iyo gabdhaha. No, maadaama adigana qof dumar ah tahay, aad fahamsantahay dhibaatooyinka ay la kulmaan, waxyaabaha maanta aad isleedahay hooyooyinka iyo gabdhaha ku nool Garissa County, aad si qaas aad uu qabatay ood leedahay wixii aan u qabto maanta waa taabteen, bal haddaad noo sheegta. Waxaan u qabta waxaa ka mid ah, horta ani baasariga markaan bixinayo priority gabdhahan siiya because kursigan dumar iyo rag bayo kusoo doorteen, but wuxuu wataa magac haween wataa. Marka first priority wiilasha waan ka bixiyaa oo kama bixiyo kuma dhahay, laakiin priority number one gabdhahan siiya. Taasna way ku tusinaysaa inaan gabdhaha wax u qabtay priority ayaga oo fiiska haddaan ka bixiyo aan siiyo. Tan kale haweenka waxaa jirta grant aan bixino, lacag grant oo aan bixinaa jirta, lacagta grantkana haweenka iskale, rag kuma jiro. Hadday noqoto tuktuk inaan bixiyo, inkastoo raggana aan siiyo, but priority waxaan siiya haweenka. Hadday noqoto boda boda in la bixinayo,
gabadha waxaan la arkaa iyada boodhaboodha inay wadi karin but wiilay dhashay wiilkeeda la siinay as a youth that means ayadana waa la katagareey marka haweenka waxaan dareensanahay ani anabahaan haweenka iyo ragga iyo dhallinyarada inaan wax la qabtay okay aan fiirina dadka kale ee bulshada ku jira dadka baahida gaarka ama dadka disabled soo loo yaqaan iyagana waxay u baahan yihiin la garab istaago xafiiskaadana markaan sii fiirna in arrimahaas si sidoo kale ku jiro inaad caawiso markan dadkan disabled ama person living with disability xafiiskaada ma caawisay iyo baladaad noo sheegta haa cabdinuur horaan kuugu sheegay person living with disability annaga waan caawinaa grantka aan bixinayna waan ku darnaa hadday noqoto annaga ilen wax ka weyn ma qabani karno waa grantkaas basari iyo stalls waan ka hilmaamay haweenkana stalls aan u dhisay ay suuqa like suuqa xoolaha kale hadda Garissa daa tagto stalls aan dhiso almost waxaan arki 40 oo qolol eh oo haweenka ay ku becshireystaan marka stalls-kaas naftooda person with disabilities way ku jiraan marka hadda aan kula hadlahayo waxaa jirta project aan launch gareyn rabo next week insha allah oo wheelchairs oo aan rabo dadka disabled-ka inaan siiyo marka dadka disabled-ka ayaga naftooda qaas ma u fiirinahayna marka xafiiskayga la shaqeynaya gartii aad baad u maastay mashiima gabagoodi barnaamijkan uu sii saqeynaa arrimaha kale aan rabo inaan fiirino waxay tahay markaan sii fiirno hadda waqtigana gabagabo sii yahay doorasho ay soo dhow marka dad qaar waxay isweydinayaan canab markaan sii fiirno ma kursi kale waa qaltaagiisa ama soo siday hadalayn badan oo arkay dhanka baraha bulshada inaad un dhiindhaynayso kursiga ee faafi bal haddaad noo cadaysa ma waxaa jiro mise waa siday haddaan eegno horta cabdinuur markaan kuu sheego canab horta ambitionkeeda zaid uu dheer yahay politically wax la soo koobi karo ma ahan wax hal kursi bes lagu soo koobi karana ma ahan I can even go for senator for governorship marka laakiin waqtigeeda ha la gaaro hadda kursi bay ray Garissa igu soo dhiseen kursigaasan hadda shaqadiisa ku jira marka waqtigi markii la gaaro halka maan soo fadhiisanayaa markaas I will declare which seat aan u jeedo gartay marka ma noo cadeyn kartaa kursigaad raadinaysa laakiin hamigaadu uu dheer yahay hamigeyga wax la soo koobi karo maaha okay aad baad umaadsan tahay arrinta kale aan rabo inaan fiirino waxay tahay mashimua Garissa county markaad sii fiiriso dhibaatooyin badan aa ka jira dhanka biyaha iyo arrimaha caafimaadkana aad baa dadka u calacalaya markaan sii fiirna shaqaalaha caafimaadka dhowr jeer ay sidoo kale ku dhawaaqeen inay shaqo joojinay sameynayaan inkasta arrimahaas aysan shaqadaad ahayn laakiin mas-uulaad tahay dadkii aad matashaa dadkiin waa dhibaataysan yihin dhanka biyaha iyo arrimaha caafimaadka waxaan rabaa inaan fursad kusii inaad ray ahaan aad noo sheegto saad u aragta dowladan countiga waxyaabihi ay qabatay aad isleedahay waa ay samaysay waxyaabaha is leedahay waa ka gaabisana adigoo ugu baaqa haddaan sheegno maxaad ka leedahay arrintaas horta cabdinuur markaan kuu sheego countiga awalan waxyaala ay qabteen aa jirta oo lama dhihi karo waxa may qabanin waxbay qabteen waxyaala ay ka gaabiyeenna way jirta laakiin caafimaadka hadda aan sheegto oo kale waxaa u malaysaa inay ka yar gaabiyeen oo hadda pandemica lagu jira waad ogtahay oo dadka dhibi haya oo dadka zaa-id u rafaadin haya waxaa u malaysaa gaaris in laga gaabiye waxaa ani hadda weli ma tegin laakiin waxaan rabaa inaan aado oo hadda next week aan ku sheegayo wax baan launch gareyni rabaa inaan isbitaalka aano waxaan rabaa aan soo kormeero laakiin kuturkuteynu ma fiicno maogto waxa inaad indhahaada kusoo aragto ayaa fiican laakiin bulshada hadalkooda haddaad dhegaysato waxaa u malaysaa daawo inay isbitaalka laheen ICU facility-gi inay 10 bed oo weliba function on aan ahayn marka kolley inaan soo arkaan rabaa oo markaa ka dambe aan rayay ka dhibto laakiin waxna way qabteen lama dhihi karo waxa may qaban okay maxaad ugu baaqi lahayd dowladda countiga arrimahan waad maqlaysaa dadweynaha inkasta adigaad weli soo arkin laakiin hadalaynta u badan ee soo baxaysa dadku waxay leeyihiin dowladdu way gaabisay dhanka caafimaadka waqti pandemicna lagu jira mas-uulaa tahay marka maxaad ugu baaqi lahayd arrimahan covid dowladda inay la tacaasho qaasaan dowladda Garissa hadaan eegno dowladda Garissa waxaan ugu baaqi lahaa inay arrimahaasiito ay wax badan ka qabtaan way ka gaabiyeen
inay isbitaalka horta health waa first priority way qofka ilaan haduu caafimaad haysanin wuxuu sameyn karaa scare marka dawladdu waxaan u baaqayaa inay arrimahaas siito oo bulshada ay ka dhawaajinayaan ay wax ka qabtaan okay arrimaha markaan kasii baxno waxaan rabaa arrin kale aad jirto oo taabanayso xiriirka kenya iyo soomaaliya inaan wax ka weydiiyo waad aragtay maalmihii lasoo dhaafay warqada ay labada dowladood isu dirayaan in safiirka soomaaliya halkan jooga in loo yeeray safiirka halkan jooga in isagana loogu yeeray nairobi marka arrimahan xiriirkan ee kenya iyo soomaaliya udhexeeya markaan sii fiirsado horta waan arrin soo noqoto diplomatika markaan sii fiirno qof mas-uulaa tahay oo soomaaliyeed marka sid u aragta arrimahan xiriirka kenya iyo soomaaliya udhexeeya daneyn horta cabdinuur waad mahadsan tahay su-aashaas inaan kusii dheeraado marabi waa su-aal oo diplomatic ah aniga anab ahaan wax weyn uma sii arki laba waddanoo jiraan wax yaroo khilaaf ah lagama waynaayo dadkaa buunbuuninahay ama ogi meeshaa inay gaarsiisaneen baan u arkahayaa marka the two ministers foreign affairs ministers oo soomaaliya aan kan waddankayga baa xalini karaan and the two president his excellency president farmajo and my president uhuru kenyatta arrinta ayaga xalini karaan laakiin waxaan dhihi lahaa arrinta hoosa loo dejiyo si loo malayni ma ahan wax lasii buunbuuniyana meesha kuma jiro waa wax yaroo la xalini karo so waxaa leedahay labada wadan way xalin karaan labada wadan ha way xalin karaan wax iska yar waay marka the two foreign affairs ministers iyo labada madaxweyne ayagaa xalinayaan arrinta ayagaa mudhaafayna laakiin waxaan leeyahay bumbuuniska hala dhaafo garta aad balamaasantahay su-aalaha aad bay weli u badan yihiin dadku waxay weydinayaan waxqabadkaada iyo waxyaabaha ku qorshaysan waxaan filayaa qof waa weydinaya wuxuu leeyahay saddexdii sane lasoo dhaafay maxaad qabatay ayuu leeyahay qofkan wuxuu leeyahay qorshahada ku aadan sanadaha soo socdo bal haddaad isku wato laga yaaba daawadayaasha qaarna had barnaamijka kusoo bireen haddaad u dulmarto waxyaabihi aad qeybaha hore ka hadashay waxyaabaha xafiiskaa saddexdii sane u qabtay iyo waxyaabaha ku qorshaysan oo labadan sane inta la gaarin 2022 ku qorshaysan inaad ka samayso gaarida accountant daniga horta waxyaalo fara badan kulley qofka hadduu na maqlahayo kulley waxaan sheegay uu dhageysanayaa waxyaalo fara badan aan soo qabtay intaan soo qabtana waa hadii intaan sheegay ama bodaboda bixi ama tuktuk bixi ama fiis bixi ama grant bixi ama stalls dhis ama haamaha biyaha lagu annaga ileen jid ma dhisi karno isbitaal ma dhisi karno iskuul ma dhisi karno budgetkayna iyo maba dhannaba intaas intaan qabani karno waa intaas intana waan qabtay alla hadduu na gaarsiiyo waxyaalo fara badan baa ii qorshaysan inaan qabto oo intaas aan kasii dheereeyo hadduu ilaah yirahdo okay mushimo waxyaabaha ku qorshaysan oo aad rabta inaad ka samayso Garissa county maxaa ka mid ah sanadaha soo socda oo isleedahay waa strategic plankeyda 2021-2022 inta doorasho la gaarin aan qabto aad isleedahay maxaa ka mid ah adaad noo sheegta midda ugu koowaad waxaa ka mid ah inaan stalls aan ka dhiso hadduu ilaah yirahdo aniga 6 constituencies ayaan leeyahay like markay u badan tahay already Garissa township hadda stalls waan ka dhisay waxaa ii dhiman yada 5 constituency ii dhiman markay ugu yar tahay inaan saddex constituency inaan stalls ka aan ka dhiso maadaama hadda aan jidna aan sameyni karin isbitaalna aan dhisi karin iskuul aan dhisi karin fiiski inaan sii increase gareeyo intaan ka bixinaaye boda boda waxaa la arkaa dadka inay u arkaan wax yar laakiin qofkan haysanin wax weyn bay la tahay because waa income generating way tuktuk sidiisi oo kale mukokoteniga hataa sidiisi oo kale hataa the wheelbarrow waxyaalo fara badan buu qabtaa waa aragta anaga hadda waddanka aan ka imaanay north eastern oo kale waxaad arki maama ambooga gadanayso oo amboogada dhulka dhigatay haday haysato wheelbarrow haday haysato wilbarahaas ay saaran lahayd amboogadii marka wallahi waxyaalo fara badan oo lasoo koobi karin baa ii qorsheysan hadduu ilaahay ina gaarsiiyo gartay mushimo markaan sii fiirna siyaasadda guud ee waddanka hadda socoto iyadoo arrimahan bibiden la hadalhayo adiga waxaad inta badan aad u badan tahay dhanka madaxweyne ku-xigeenka dalka William Ruto meelo badan aad ka hadashay adigoo difaacaya William Ruto leedahay waa hogaamiyeyda waana difaacaya marka arrimahan bibiden ay socdaan oo doorashadan ay soo socotaa qaabka wax u dhici doonaan lama aqaana
bal sababta adigaad isleedahay waad u taageersantahay William Ruto, waad leedahay waan taageersan yahay, maxaa ka mid ah mar badan aad difaacday, bal haddaad noo sheegta sababta. Wallaahi Cabdinuur, markaan kuu sheego sidaa sheegtay runtaad waay, aniga die-hard supporter of William Ruto. I believe is in his ideology. Marka waxyaalo fara badan oo wadanka ka qabtan waan arkay asoo madaxweyne ku xogeenay. Hadda la taagan yahay annaga madaxweyneheena waa His Excellency the President Uhuru Kenyatta. But time kiisa markuu dhamaado, because his time is ending, markuu dhamaado anaga bisma ahe, I think meel aan laga taageersanayn ba maba jirto Ruto. Marka taamkiisa marka uu dhamaado His Excellency the President, aniga shaqsi ahaan anab ahaan waxaan la taaganahay William Samoei Arap Ruto. Soo waxaa leedahay boqolkiiba boqol waa taageeri doontaa? Boqolkiiba boqol, hadduu Ilaahay na gaarsiiyo. Hadduu Ilaahay na gaarsiiyo. Okay. Snowfia or Feva. Dadka qaar waxay leeyihiin haddaad tihiin kooxda taageersan William Ruto, waxaad gasheen inoo campaign aan loo baahnayn waqtigiisa in la gaarin. Madaxweynaha waxaa la rabay inuu shaqadiisa uu sii wato hoolihiisa dhamay, lakiin idinkana waxaa la sheegay inaad campaign aad wadaan. Marka haddaad tihiin kooxda tangatanga, waayo waa arrin magacaas aad ku sheegtaan tangatanga, marka ma la isdhihi karaa inaad madaxweynaha aad barnaamijkiisa caraaqladaynaysiin, waayo isaga wuxuu leeyahay legacy waa inaan ka tagay, idinkana waxay leedahay dhankan campaign aa ka wadiin 2022 adaan si egno. Maya, wallaahi arrintaas lama dhihi karo, waayo William Ruto waa the deputy president of the Republic of Kenya. Wuxuu sameynahayana waa shaqadiisu waay, waa waxaa way gacan yarihii waxaa way His Excellency the President. Waxaa aragtay projectya uu soo fulinay, you know, siyaasi markaad tahana markaad project aa soo fulinay qasab siyaasi waad ka hadli. Platformkii aad ku hadlaysa hadaa hesho waad hadli. Marka dadka kale badi halaha yar oo hadda masii badno dadka saale kulley waa dad yar, dadkaas yar kulley waxay arkayaan His Excellency the Deputy President William Ruto oo soo mashruuc fulinahayo. Marka ayaga shaqsi ahaan waxaa la arkaa inay isku maleeyaan mise iska dhaadhiciyaan ninkan inuu campaign uu sameysanayo, laakiin ma ahee shaqadiisu sameynahaya ninkan, shaqadii loogu talagal uu sameynahay. Marka waxaa leedahay hooshiisu isku wataa mooyi hooshiisu watahaa campaign kuma jiro. Campaign waqtigeeda markuu gaaro annagoo dhan sarwaal yar u xiranayna, laakiin waqtigii campaign weli waaye, hadda waqtig shaqaal ugu jira. Marka shaqadiisu sameysanaya ma ogi, campaign ma sameynahay. Okay, erayaa jirta adiga lagu xasuusto waqtigii arrimahan BBA-da aad u kacsaneed, dad badanna markii aan soo dhigay postagaada inaad imaadeysa barnaamijka ila inaan weydiiyo, marka waa inaan ku weydiiyo, waad iga raalaanaysaa. Waxay leeyihiin hadal aad jirta aad ka dhawaajisay oo dhahday in cunugaada caloosha ku wada in loo bixin doono Ruto. Marka dad badan isweydinayaan wiilka ma Ruto loo bixiyey mise waa arrin siyaasi iskeed, hadalkaas muxuu ku yimaadaa bardaas yahayna? Cabdinuur, su-aaladaas in badan bay soo noqdeen. Horta dadkeena Soomaalida siyaasi iyo uma kala baxsano iyo political language iyo uma kala baxsano iyo wixii runta ahaa. Marka aniga saan kuu sheegay, William Samoei Ruto waan taageersanahay 100%, even not 99.9% maahan. Maalinta arrintaas aan ka dhawaajiyana kolley waxay ahayd it was just a political language. Wiilkayga Safwana la dhaha, mashaallah, Ilaahay hadda haysto, mashaallah. Marka naalees hadaan Ruto oga dhigana dhib ma lahan, because waxaan arkay dad fara badan oo naalees Kibaki la dhaho mooy kuwa la dhaha arkay. Marka naaleeskiisa hadaan Ruto u bixiyana wax dhib oo aan u arkayo ma jirto. Marka laakiin magaciisa sax ah wiilkayga waxaa la dhaha Safwan. Soo dadku waxaa leedahay loo tafsiirin waa iska siyaasa la tafsiirin, ha siyaasad waa ahayd just a political language. Okay, aad badmaasta mashima gabagoodi aan soo gaarnay, arrimo badan waan ka hadalnay. Waxaan rabaa inaan ku siiyo fursadda inaad noo soo koobto barnaamijka iyo baaq aad u dir lahayd dadweynaha Garis iyo bulshada Soomaalida meel walba caalamka ay joogaan. Marka walaal, waa mahadsantahay horta Cabdinuur, mar labaad waan ku mahadcelinayaa sida sharafta badan oo studiogan aad igu soo dhaweysay. Hadda ka badanna hadda ka dambana kulley inta waan marka dhammaan reer Garis waan salaamayaa, iyo muslimiinta i daawanayso iyo inta i garanayso iyo inta aan garanayninbo. Marka baaq waxaan u dirayaa ammaan reer Garis sadaan nahay, ammaanka aan ilaalinno. Sidaan sheegay, dagaal wiila ku dhintaa ma ogiye, wiil kuma dhasho.
amaanka aan ilaalino waxaan leeyahay lagdheera annaga madaxdiina nahay waa inay la soconnaa haween iyo dharaar waa inay dareensannahay ani shaqsi ahaan waa maanahay dhibka ku dhicahay waan dareensanahay dilista waan dareensanahay waan la murugoonahayaa marka waxaan leeyahay ayagana ha isdejiyaan dadkooda ay soo doorteen oo meesha ay geysteen ba u doodahayaan marka taas markaan ka baxo reegaaris waxaan leeyahay dhammaan waxaa inii rajaynahayaa qeyr iyo dhammaan dadka idaamanahayo soomaalida idaamanahaysaba garta mashimo aad baad umaadsantahay waqtigaan siisa inaad barnaamijkaad kasoo qeyb gasho halkaasaan jeclay inaan gudaan aan kusoo xirno barnaamijkan waxaa marti ogeed wakiilka haweenka ismaamulka gariisa mashimo canab subow arrimo badan aan falanqaynay daawadaashan aad baad umaadsantiin barnaamijka halkan waxaa si toosa inla socodsiinaya aniga waa cabdinuur cali alxaaji insha allah intaan dib ahoodaan kun doono barnaamijkeena xiga waxaan idinkii tegeynaa sidaasi u nabadgelyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ogeysiis ogeysiis waxaa la ogeysiinayaa dhammaan badadweynaha kala duwan ee ku xiran isbitaalka International Health Medical Center inuu ka guuray xaruntii hore oo ku taalay 12 Street isla markaana isbitaalku uu u guuray tanka gaar ahaana dhinaca xigta airportka diyaaradaha isbitaalku wuxuu degay dabaq dheer oo ka kooban ilaa iyo 12 dabaq waxaana uu ka kiraystay ilaa iyo 4 dabaq oo loogu talagalay guud ahaanba in lagu caawiyo dadka kala duwan ee doonaya adeegiisa isbitaalka sidoo kale International Health Medical Center waxaa lagu soo kordhiyay qalab caafimaad oo uu ka mid yahay qalabka qalliinka iyo daweyn heerkeedu ay aad u sarreyso waxaa sidoo kale meesha aan ka maqneyn qalab baaritaan oo heerkiisu uu aad u sarreeyo isla markaana lagu baari karo cudurro kala duwan oo ay ka mid yihiin kuwa haweenka iyo weliba sidoo kale carruurta International Health Medical Center oo uu fariisto Dr. Cali Macow Aways ayaa sidoo kale waxa uu kugu bishaareynayaa in dhakhaatiir cusub lagu soo kordhinayo kuwaasi oo ka imaanaya qaybaha kala duwan ee qaaradda Yurub gaar ahaana waddanka Jarmalka waxaa sidoo kale isbitaalku uu isaguna ku qabanayaa ama uu ku fulinayaa adeega caymiska caafimaad ee qaran ee NHIF-ta waxaana sidoo kale isbitaalka aad ka helaysaa daweyn heerkeedu ay aad u sarreyso International Health Medical Center wuxuu kugu bogaadinayaa daweyn iyo tusaaleyn caafimaad hadba midda ugu wanaagsan wixii faahfaahin intaasi dheerna kala soconna barada ku qoran shaashadda.